بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، وإن سلام يا تدوينا رير بوتلان يو سوشيال ميديا يا دمان دات رير بوتلان وسلامي شركان ساكي وحكو سابسين يا جرائد حالة ده جود أو أمنية iyo shaqooyinka socda. Baan rabnaa inaan waxyaalo yar oo kooban ka niraahno. Xaaladahaas markii aan ku kala horeeyo, xaaladda guud ee amniga ee Puntland way hagaagsantahay. Guud ahaan way jiraan waxyaalo yaryar oo socda ama dadka nabadiidka ah ama kooxaha waxa weeye dragiska iyo nabadiidka ah waa wax hadda lala dagaalamo oo shaqadoodu joogto tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego dayandhaweyd xoogaa alaarmiyaha caasimadda ka dhacay oo ka yimid hay-adaha samafalka qaramada midoobay oo xaalad amni ku saabsan. Xaaladdaas waxa weeye waxa moodaa xoogaa hubanti la'aan inay ku jirtay. Marka hore, horta dowladda mas-uulka ah amniga, Ilaahay baa wadda dalkan iyo dadkan mas-uul ka ah. Dadkuna waxay mas-uul ka ah amniga guud iyo kan gaar, labadaba waxa mas-uul ka ah dowladda. Hay-adaha samafalka iyo kuwa qaramada midoobay iyo dhammaan ciddii xog haysa waxaa loo baahan yahay inay la wadaagto ciidamada amniga laamahooda kala duwan inay ku soo biiriso. Ma aha alaarmi inta la yeesho oo shaqaalaha iyo dadka la kala diro in la yiraahdo amni darraa jirta iyadoo aan cidna wax lala wadaagin. Arrintaas waa ka xunahay. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha samafalka in amnigu caadi yahay, ay gacanta ku hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, ay magaranaysay wixii xog ah oo ay hayaan iyo wixii iyaga magaranaysay sekuuradkoodii iyo laamahooda amnigu ay helaan ay la wadaagaan hay-adaha amniga. Haddana waxaan u sheegaynaa inay waddanku caadi yahay, dadkii la kala diray iyo shaqaalihii la yiri guryahooda ku shaqeeya iyo gaadiidkii la yiri hal saac imaada iyo inay soo shaqo tagaan shaqadooda qabsadaan. Hadda ka bacdina waxaanu ka sheergarayn doonaa wixii xog ah oo xagga amniga iyo ku saabsan oo ay hayaan inayan go-aan ka gaarin iyaga oo aan la wadaagin hay-adaha amniga oo aan war soo siin. Shaqo baa hadda socota hubin ah oo xaaladihii la sheegay iyo kuwa hore socday intaba ku saabsan. Shaqadaasi waxay ka socotaa gobollada dhan, gaar ahaan caasimadda hadda shaqo xoog leh ka socota. Waxaan dadweynaha reer Puntland ka codsanaynaa iyaga oo ah dad nabadda jecel oo ma garanaysay ka hortaga dhammaan wixii amni xumo iyo khalkhal gelinaya amniga inay sii laba jibaaraan oo la wadaagaan ciidamada amniga oo ay si gacan dhow kula shaqeeyaan. Ciidamada waxaan ku bogaadinayaa howlaha joogtada ah oo ay hayaan. Ciidamada amnigu markaan warbixin yar ka bixiyo waa mishinka u istaaran dowladda iyo dadweynaha. Magaalada haddii korontadu ka danto, dadku bannaanka isugu soo baxaya. Hal daqiiqo ciidamada hawshooda shaqadooda hadday hakad gasho, waxaa isxiraya dhammaan adeega bulshada. Waxaan marka ku bogaadinayaa hawsha ay hayaan oo baaxadda leh oo ay bulshada iyo dadweynaha sida mutadawacnimada ay ugu shaqeynayaan. Arrintaas waa ku bogaadinayaa ciidanka. Waxaan kale oo la farayaa ciidamada dad waxaa jira bahwadaag ah. Bahwadaagtu waxa weeye kooxaha xag jirka oo nabadiidka ah iyo dadka daraagiska iyo maandooriyaha ka shaqeeya ama isticmaala. Bahwadaag weeye xagga amniga, amni xumaday bahwadaag ka yihiin. Ciidamadu inay ka feejignaadaan,
عدة عيدا ماذا كم إذا أو مجرنا يساي ولا قاتو أو كبيرته وحال التي سندونا شرعية وحال ودي دونا ميل أي شيء عن بجانته أيضا كان وحنا كبرينية إن أي حدي قف يلا و أي مجرنا يساي كم بالمي أو جانسار ليش أي شيء عن إن أي مجان بيرخو قبطان وحال لوجه هرتجي سيدا دتك شعب كه أن لوجه هرتجي مثل وحن هدا إدين صوت صالة إدين سلامية إن هدا إن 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 شني تونكي بشن تلي سلدقة قردو بالوجري قردو وحن مركو ركة عسيرنا إن كيريد كوتيني عمر هيرت كاتونها تلي سلدقة دقمة قردو وشقة بدن هيي جودهان برشاد خير بطلان وهيي قرر هان نهضت كخير قردو سيجار وقريمي وحن وقت عسين يا دمان إذا ماذا وحن تعسي قرر ودري يا أهل كي يقرأ بدي يو مجرنا يساي عصبة أو كتري إرسلنا وحن إلهي وبرينا إلهي كنا دي سكو أسمه الله سعطان رنتاس نمن أبتوء أو كوها دراجس كذا با نكاس كبحي وصارك مغزي جيري ديسة يهين أول هيا وحنيا سيا إن كل قيبة كم ديها أي كتر سنيهين هاي ده الدولة وحوي قانتا لو هيا شرع الهركيني دونا وحي شرع أي كهران بي متوسن دونا waxaan kala u sheegaynaa kuwa kale oo magaranaysay koox tirada yar ah oo ciidamada kamid ah oo meelaha qaar kood ee waxyaalahaas ee gacansaarka la leh in indhadheer loo leeyahay iyagana gacanta lagu soo dhigi doono ciidamada magaranaysay amnigu gaar ahaan ciidanka booliska oo adeega dadweynaha gacanta ku haya laamihiisa kala duwan waxaan ku bogaadinayaa sida xilkasnimada iyo magaranaysay ee hanaanka dawladnimada iyo u dhibrinta dadka ee shacabka ah in ay ku shaqeynayaan iyadoo duruf badan oo kala duwan iska jiraan oo abaara jiraan oo jiilaal la jiraan oo wax badan jiraan aad baan ugu bogaadinay waxaan leeyahay in shaqada la sii laban laabo oo waxyaalaha magaranaysay ee habac ah oo san gelin baan iyagana ku bogaadinaya waxaan kala oo rabaa halkan inaan ka xuso hay'adaha kala duwan oo dawladda qotiyey talisiyada kala duwan oo ciidanka waxaan ka codsanayaa in ay hoos loo fiirsho ciidamada oo laga eego waxyaalaha maandooriyaha iyo waxa la mid ah cidii ku lug leh sarkaal walba iyo talis walba ciidankiisa inuu dib ugu noqdo si inagu bulshada aan hormuud ugu noqono oo nadiif uga noqono waxyaalaha jira iyo waxa la rabo in dadka laga nadiifiyo marka hore waa inaan inagu nadiif ka noqono iyadana intaas aan ku bogaadinaya oo ku boorinaya insha Allah waxay noqon doontaa xaaladda socota oo amniga way siil ba jabaar u doonta waxa weeye sida ay qorshaha dawladdu yahay ama taliska ciidanka booliisku ka go'an in maalmaha soo socda ama bilaha soo socda la siil ba jabaar shaqada